بسم الله الرحمن الرحيم كل وانا اكسن كسو دو هذا برنامج كان يدب كهذا دا وضيال برنامج كان اما غيبتا موحان كو ايجي دونا سيدا الله سعطان بنتي مداهد واتي اسم رواغو وكتاقنا رمها الدورة شوين كايس لما مركز سنة لوكال فردية دور كغروب ميدوغا مشرحين تا لبد دولة قبلاد ايا وليبا دولة دحي ايا دولة قبلاد ايا دقار كم ميدو ايقونا لنا عيسور رعسنا لما انتو دوحا يسكو هيانا رمها الدورة شوين كا oo khilaaf xoogan uu ka taagnaa kadib markii uu dawladda haatan jirta xilkii ka dhamaaday ama waqtigeedii dastuuriga ahaa ee xeelhayntu uu dhamaaday waxa ugu dambeeyay madaxweynaha xeelhayntiisii oo ku ekeyd 8 February sanadan 2022 waa 8da bisha aynu ka soo gudubnay ee February ayay ku ekeyd xeelhaynta madaxweynaha ee dastuuriga sidoo kale xilhaynta dastuuriga ah ee hay'adaha baarlamaanka labadiisa gole waxay ku ekeyd 27kii bishii December ee sanadkii hore ee 2020ka si kasto yahaataba isjiijid dheer iyo murano kala duwan waxa ay labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubaland sheegeen in shirki ugu dambeeyay ee uu ku baaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha haatan ee xilkiisa dastuuriga dhamaaday in ay ku xidhayaan shuruudo ay kamid tahay in shirkaasi lagu qabto xerada xalane ee ku taala magaalada Muqdisho halkaasii oo saldhig u ah hay'adaha kala duwan iyo waliba waxa loogu yeero beesha caalamka haddaba arintaasi iyo shuruudo kale ayay labada dowlad goboleed dabcan ay ku xireen ka qaybgalka kulankaasi oo ay hore u tageen dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo waliba Koonfur Galbeed sidoo kale waa tii dadaaladu ay laga dhaxwaday midowga musharaxiinta iyo xukuumadda dabcan ee laba jeer oo ay maanta ugu dambeysay ay kulan yeesheen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowga musharaxiintu lixda bisha ayaa loo asteeyay in la qabto mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inkasta oo la yiri dowladda iyo mucaaradka ayaa ka wada shaqeynaya mudaharaadkaasi isla markaasina baraha bulshada falcelinta dadka Soomaaliyeed ka imanaysa ay oranayso sidee dowlad ay abaabuli kartaa mudaharaad isla iyada lagaga soo horjeedo si kastaba daqiiqada ka hor waxaa bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee Filla Soomaaliya lagu soo daabacay qoraal lagu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu marti gelinayaa kulan lagu dhameystirayo arrimaha doorashooyinka haddaba xogaha aanu raadinay xilligaasi qoraalkaasi uu soo baxay kadib ayaanu idin la wadaagi doonaa iyo kulankaasi la sheegay inuu marti gelinayo madaxweyne Farmaajo meelaha uu ka dhici doono iyo waliba sida loo qaban doono iyo cidda ka qayb galaysa jaamacu waa ku soo dhaweynaya waa maasantay sax waayay xuraan badan baad samaysay dabcan markii kulankan la shaaciyay bogga Filla Soomaaliya lagu soo qoray in kulan uu dhacayo isla markaasina lagu soo gabagabeynayo ama lagu soo afmeerayo arrimihii doorashooyinka heshiiskii doorashooyinka bal ka waran hadda kulankan inkastoo barnaamijkii horena mar aad ka dhawaajisay in kulan laga yaabo inuu dhaco haddana xogihii aad raadisay see wax u socdaan بسم الله الرحمن الرحيم ان marka hore waan salaamayaa guud ahaan ba shacabka Soomaaliyeed inta haatan sida tooska aan noola socota iyo inta dib nagara jaan qaadi doonta iyo guud ahaan ba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ba waxaan leeyahay salaamu alayhi alaykum ee nuro waa run in inta barnaamijkeena tooska ahaa ka dambeysay waxa kulay waxyaalo badan ba soo kordhay marka la fiiriyo in waxyaalihii maarta aan ka hadlaynay shirkii midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isagu soo gabagaboobay oo marka aynu ka hadlaynay go'aamada soo baxay de kulay waxaan filayaa waa la daawaday ama waa la arkay kadib go'aamadaasi soo baxayna waxa iyaduna soo baxday Villa Soomaaliya oo iyaduna maaratay tu soo saartay fariin ama dambaal bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayso oo ay ku sheegayso maalin kadib ama laba maalmood kadib aan idhaahdo yacni afarta bisha oo aan filayo maalinka khamiista inay tahay inay yar maartay dee shir u ballamisay oo ay tiri maxaa ku dhahdaa ay bishan March ee caawa labada noqonaysa hadduuse ilaahay ma aha dhihin afarteeda waxaa la qabanayaa shir lagu dhameystirayo maxaa ku dhahdaa ay shirarkii doorashooyinka iyo ismaan dhaafyadii iyo khilaafaadkii soo jiray shirkan waxaa marti gelinaya baa la yiri yacni qodobka maaragtay macnaha sameynaya wuxuu yahay waxaa marti gelinaya marti gelin yacni
ارجاس واحد مود دمارك تايتهم مد يعني شدوا جارة أما دن جارة لجلي يهي إنه يهي أو مارك تايتو إن لشيء يلقو موتين أيوه ولي إنه نول يهي فرماش أو شقين أيوه يعني مرتق جرينا يا مركل يلي هذا لكن شركة سووا منا مرتق جرينا أيوه واح مسؤولية أنا كمالها واح تلا أنا كمالها إن كلية مهمة دوحة أي تاي وشركة سووا إنه كسر قيب جلو لنا يري شركة محامكو يلي هذا أيتو إن كده واقع وإنت أهمية دلوسي مركز سيدوني بعهنه بتو إن بدل بدن بامارت يدل بدن بسعودا وحيال فر بدن أيام مارك تايتو أمه وذا إن الصوف ودانا ين بس إن هدي وسيره ما هدي كل وقت جا يحال ذها أم بوح والببنان كسود يقدونه لكن هدا هولها السعودا يتلوين كسعودا يجد السعود كشركن وقوة مارك تايتو سوماري دلوات دريو qaab kale loogu dirana ay u qabanayaan in maxamku ilaahdaayto muhiimaduna ay tahay in maaragtayto ay iyagu magac qaataan laakiin awooda iyo awaamirta dad kale iskale waa maasantaa aad dad maasantaa marka awaamirta iyo yaale xageesa lagu qabanayaa shirka ee nuraw waxa weeyaan warkan hadda soo baxay ama dhanbaalkan hadda farmaajo uu soo tuuray waxa weeyaan waa maaragtayto waxa lagu sheegay in 4 bisha in la qabanayo meel heblaa lagu qabanayaa lama dhihin in maxaan ku ilaahdaayto waxa la yiri maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir yaa kasoo qayb galaya la yiri in maxaan inta aan baa la sheegay madaxweynuhu wuxuu marti gelinayaa baa la yiri shir lagu dhameystirayo shirarkii arrimaha doorashooyinka ee soo socday kuwaasi oo maxaan ku ilaahdaayto ay kasoo qayb galayaan baa la yiri shirka dhameystirka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir laakiin sida ma aha arintu waxa weeyaan waxaad moodaa qoraalkan qofka soo qoray inuu aha maartay qof waaqic ah iyo xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalaba aan la soconin qof uu maartay inta riyooday riyadiisi iyo sidii uu jaclaa soo qoray in waan ixtiraamaya in xogayaha warfaafinta ama iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska madaxweynaha hore ee Soomaaliya oo isagu warkan ku saxiixan إن عبد الرشيد محمد حاشي وانكو احترام يا ركتيس لكن إن حقيقة ماشة تعالى يوحى وصبري أيها كل الدون وأه وح أن ما ركتايت وشغل بس كلها هن شركا مركا حقيقة لقاها الله شركا وحق قبانا يا وما ركتايت إن مرتجرين تيسا يو هوليه تيسا يو دقدقاء تيسا يو وحي سؤدم بس كلا وح الله ويرى باش عالم كا فرقوا ذي هاي مجرد مقدشو جارهان مجرد عصوب كجرب لسان مقدشو حلانه dadka fadhiya ayaa shirkan mas'uuliyadiisa iskale farmaajo kaliya waxa la siiyay inuu maartayto shaaciyo in maartayto una soo qoro oo isagu intaas sheego intii markaa wuxuu ku darsaday yaani 10 jibaarkeed inuu isagu marti gelinayo in maamul goboleedyada ay ka soo qayb galayaan gobolka Banaadir shirka waxa ka soo qayb galaya oo isugu imaanaya ururada bulshada rayidka ah iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku ilaahay tuxubnaha noocaas ila iyo hadda shaki waxa uu iga jira in saamileyda siyaasadu in ay ku yeelanayaan door laakiin in cida aan hubo inay ka soo qayb galeyso ee xaqiiqadu ay tahay ayaa waxa koow ka ah in ururada bulshada rayidka ah dadka loogu yeero ama maaragtay dadka maaragtay iyagu inta badan u ololeeya arrimaha maaragtay bulshada in aadna u daneynaya maxaan ku dhahay deegaanta xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya si lamid ah iyadana waxa suuragal ah inay ka soo qayb galaan oo ay kaalin ku yeeshaan midowga musharaxiinta iyo maxaan ku dhahay in saamileyda kale ee siyaasadda maxamed abdullahi farmaajo waxa qayb uu ka noqonaya dadka shirka ka soo qayb galaya ayuu qayb ka noqonayaa oo xubin dadkaasi shirka imaanaya ayuu ka mid yahay shirka xalana lagu qabanayaa muhiimadiisa hadaan sheego waxa ka soo qayb galaya ururada bulshada rayidka maxamed abdullahi farmaajo xubin buu ka noqonayaa waxa ka soo qayb galaya dhamaan maamul goboleedyada waxa iyaguna haadir soo noqonaya maxaan ku ilaahdaayto in ururada bulshada rayidka sidoo kale saamileyda siyaasadda ayaa iyadana ay suuragal tahay inay ka soo qayb galaan ma jirto door gooniya oo uu ku leeyahay ninka la yiraahdo maxamed abdullahi farmaajo mana gudoominayo isagu oo gudoominta shaqo kuma laha in sababta loogu qabanayo xalanana de waa uu maartayto waan filayaa dadku inay ka wada dhalsan yihiin amaba in maartayto in ay ka wada warqabaan waa mahadsantaa Hello?
واتهي إن وكحما هاي نور واحد مودا إن ما ركتايته وساحة كم قي هاي إن مركا مهمة ضايع واحد هاي إن شركة ويا هاي ما ركتايته شر رنتي إن أمك ذا جوجل هاد لقول دم استريو دم مامبا ده الذي يو ما ركتايته إن أربيه دور شدا إن شركة فرها بدنا يو خلاف كم ده دير كتاجنا سو سعودي إن سودو وساحة كنور إن وما سنتهي وحن فينا يا إن خدك كبح لي سودو waye waye wa ma san tahay jaamac afwan khadkan ka yarbaxay jaamac bal hada markan fiirino maanta qodobba lagu heshiiyey midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaruhu waxa la isku afartay qodobadii la isku afgartay kamid aha in lixda bisha oo sabtida dambe ay soo socota sabtida soo socota la qabto banaanbax banaanbaxan waxaan la soconaa horey in loo xabadeeyay loo kala eriyay markana heshiis lagu baajiyay xayaabaha laga cabanayay ee banaanbuxu ku saleysnaa arrimaha doorashooyinka iyo sida uu muddo dhaaftay iyo sida aysan waxba uga soo naasacdayn ba koow ka hadana khaldanayn maanta waxa lagu heshiiyay in maray dawladda iyo musharaxiinta banaanbaxa wada abaabulaan isla dawladdi hadana saacada kadib bay hadashay oo waatan waxay leedahay 4 bisha oo maaragtay 2 maalmood ka hor banaanbaxa yaa laga heshiinayaa ama la soo gabagabeynayaa wixii khilaaf ah ee arrimaha doorashada ee khuseeyay ma laga yaabo arrintani in ay tahay qorshe madaxweynuhu degay oo banaanbaxaasi lagu arqaladeynayo isla markaasina hadiiba ay dhacdo in khamiista wax walba lagu heshiiyo oo la soo kala saxiixdo heshiis rasmi ah oo doorashada lagu aadayo maxaa banaanbaxaasi muhiimad u yeelanaya qolada mucaaradka ee nuurow waxaad moodaa yacni in meeshan horta waa la ciyaarayaa in maxaa ku dhahaa ciyaarta socotana mid caaliya ma aha marka qolada midowga musharaxiinta waxaan dhihi lahaa anigu iska seexda waxa hawlaha hadda u taalaba ma jirto marka in ha iska seexdaan ma dheelaa xaqiiqdu waa mid weyn marka in deb mudaharaadku haduu dhaco iyo haduuna dhicin waa isku mid laakiin waxaan jeclahay mudaharaadkaasi inuu dhaco oo mudaharaad lagu cambaareynayo coronavirus oo dawladda maartay Soomaaliya ay qabanayso sida in loo bedelo baan jeclahay laakiin hawiyan qoladan gool baa laga dhaliyay goolka laga dhaliyayna de si kale inay meel kale uga galgashaan mooyaane ان سفي عم بالولا عياري عيار تلا عيارين واحد مودا إني سن فهمين با أو ما ركتايتو إن أي عيار كد أوين إني ما ركتايل لا عياري بد مودا مركا إن هلا هي وقت يجلس كسبة أوكي محل لك جدا عيار كد أوين بلا عيار ده مركي أهري سي أقبلن إن مش المظاهرات كا نيك ديلا يجيب ودو ده ينبت بياو دوني بقى هذا كهر أري وأبو أن الله ونحرسته محمود عبد الله عيسى سنج بيري أها شركة عرتا نيك اللي جم مظاهرات يجيب مظاهرات كي قل قالنا يا أو إسقي أبو لي يا مركا تمال نيك ديلا يجي ودو ده يو أنا ما جرنا يد معناها ما ركتايته أي حمبار سنتها مركا إن واسكا ون ما ركتي حل لي قاسي فشل من وحي كدم بينا إنا ما ركتي حافظه ده إسكت شو جام بكوف يعني oo ay maareeyto doorashada marka la qabanayo isu diyaariyaan laakiin iyaga doorkoodi waxaad moodaa boqolkiiba 95 in dhulka lala galay eeg markii doorashada laga heshiyo 4 bisha iyaguna 6 bisha la yiri waad waliba mudaharaadka waynu isla mudaharaadayna yaa loo mudaharaadaya yaa lagu mudaharaadaya xagee maareeyti waa maskaxdan moogtay aqliga Ilaahay wuxuu bini aadamka u siiyay inuu wax ku fahmo marka waxaad moodaa aqligi inay guriyaha kaga yimaadeen I don't know marka waxaan leeyahay waqtigii ma iska sugaa waya hada ma sadar marka jaamacu mudaharaadkaasi saasuna macna ku yeelanayn miya hadii 4 bisha wax walba laga heshiyo taa sida muuqata ha 4 bisha hadii laga heshiyo wax walba in markaasi iyaga oo maxaan ku leeyahayto mucaarad iyo muhaafad leeyahay door ah ay samaystaan waa gooni oo ay dhahan maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka iyo wixii ma aragtaayto wuxooda gooni ha noqdaan annaguna gooni aan noqono haday dhahan oo door cusub ma aragtaayto ay la soo baxaan waa taasi waa qorshe kale laakiin hadda waxaad moodaa in hadiiba laga heshiyo doorashada oo ay noqoto doorashadii doorasho madax banaan oo tii ma aragtaayto farmaajo uu isla ekeysiinayay meesha ay ka baxdo in de markaasi waa iyagii iyaga ku mudaharaadayaan geysa ka mudaharaadayaan marba hadii wixii tan la isla afgarto ay noqoto xaaladu in dhinac loo wada dhaqaaqo marka waxaan dhihi lahaa uun ama meeshaasi suga oo wixii maamul goboleedyada iyo federaalkan ay isku raacaan ee maaragtaayto ay wada saxiixdaan marka culayska saara in maaragtaa la qabto doorashada
naqaabka ugu wanaagsan xilligaana wixii aad maaratay todhxgal ah ee aad sameysan kartaan sameysta laakiin gabi ahaanba wixii dadaalaha iyo wixii qorsho ahaa ay wadeen waxa weeye sensaariyo xun baa lagu dhuftay runtii waa maaragtay dee wuxuna waa siyaasad weeyaan maalinkii loo qabtay 10ka bisha habeenkeedii baan anigu sheegay in maaragtay ayna suuragal ahayn waxa siyaasadda la yiraahdo waa seef weeyaan hal daqiiqad ah hal sikin ah haddii aad ilduufto waxa weeyaan waa lagula gadinayaa marka waa lala gadiyey markii iyaga lala gadiyey oo 6da bisha lagu dhawaaqay bahalkiina waxaa lasoo tuuray warqadan oo 4ta bisha ah marka caawa dad badan ama maaragtay mas-uuliyiin badan baan seexanayn inuu cabdiraxmaan cabdishakuur iyo raggii saaxiibadii ahaa oo dhan dee coronavirus ay ku mudaharaadaan iyo maxaan ku dhahdaayto dadka noocaasa marka wax door ah oo iyaga hadda uga bannaan totaliba ma jirto ha iska mudaharaadaan ha qeylqeyliyaan waxay rabaan ha sameeyaan doorashadii waa laga heshiiyey beesha caalamkuna way soo dhaweynaysaa iyagana waxaa la dhihi dee soo qaata iska diiwaangeliya un maxaan ku dhahdaayto goobaha maaragtaayto iska diiwaangelinaya maaragtay musharaxiinta lacagta $30,000 aan iska bixiya muhimadu waa intaa mid walibana hadhow xaafadiisu maaragtay yuu iska aadi aad iyo aad baad umahadsan tahay cafwan waxoogaa khadkaad moodaa inuu iga liito aad baad umahadsan tahay su-aasha ugu dambeysa jaamac codkayga bal haddaa maqli karto kulankan meeqa beri buu soconaya kulankani sida maaragtay naloo xaqiijiyey waxa uu bilaabanayaa gelinka hore ee maalinimada 4ta bisha ilaa 8 saac yacni marka aynu yar fiirino qaabka shirku uu yahay shirku waa wax lasoo dhammaystiray laga soo shaqeeyey bannaanka lagu maaragtay soo hufay wax walibana la og yahay wax ka dhiman oo maaragtayto haba yaraate eh laga wada hadlayaana ma ay jiraan sida xogta aan ku hayno markay ugu badato waa un maaragtayto un sheekaysi laakiin dhammaan qodobada shirkaasi iyo waxa la saxiixayo iyo meesha isu tageeda waa wax laga heshiiyey oo telefon lagu dhameeyey oo isku soo daba dhammaaday maalinkii khamiista ana meesha saxiix baa loo tegayaa saxiixaasi dhowrka maamul goboleed 5ta maamul goboleed iyo gobolka banaadir iyo maxaan ku idhaahdaayto madaxweynihii hore iyo xukuumadda xilgaarsiinta intaasaa soo xaadiraya goobjoog waxaa ka noqonaya ururada bulshada rayidka qalinka lagu duugayaa kadibna gacmaha kor loo taagayaa waana la kala tegayaa muhimaddu waa intaa laakiin wax dooda oo furan iyo wax shira oo meesha laga gelayo ama wax maaragtaayto qodobo ah oo cusub oo lagu soo kordhin karo ama laga dhimi karo ma jiraan waxaa shirkani uu marka dhammaystir u yahay baa layidhi ama saxiix uu u noqonayaa oo mar kale la saxiixayaa shirk heshiiskii 17-kii sebtembar iyo kii maxaan ku idhaahdaayto baydhabo ka dhacay ee isagana ay isugu tageen dowlad goboleedyada wasiiradii matelayey iyo federaalka wasiirkii matelayey wasiiradii matelayey wixii ay maaragtay arrimahaasi oo dhan ahaabaa laysla sii hufay laysla sii maaragtay qaadaa dhigay taleefana lagu wada maaragtay xidhiiray beesha caalamka mas-uulka ahayd iyadaa geedigelinta iyo wax walba mid walba ka dhammaysay maalinka khamiista ana iyadaa u ballamisay oo maaragtay farmaajo fursadda u siisay inuu maaragtay ku dhawaaqay isagu intaa unbuu kulahaa intii markuu ku dhawaaqayna dee waa laysu imaan waxa weeyaan markii la saxiixana waa la kala tegayaa waxaana loo dhaqaaqayaa marka qabashadii doorashada ayaa xilligaasi wixii ka bilowda si toosa loo gudagelayaa marka waa un maalinka khamiista gelinka hore qadada iyo maxaan kula gelinka dambe oo la kala caraabayo muhimadu waa intaa muhimadu waa in gacmaha la taago oo meesha laysku soo sawiro waa hagaag waa aad baan u fahmay marka waxay ka dhigan tahay dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir labadaba dhammaantood waa ka qayb galayaan iyo maaragtay qoladii dhexe ururada bulshada waa la sheegay ururada bulshada dad bay dabcan matalayay soo dirsanayaan sidaa miya haa ururada bulshada rayidku waxaa laga rabaa iyaga goobjoog ama markhaati iyagaa imaanaya beesha caalamka waxa loogu yeeraa imaanaya cid kasta oo maaragtay marka muhiim ah yaa imaanaysa laakiin qolada shakigu uu ku jiro haddana uusan boos u bannaanayn ayaa waxay tahay saamilayda siyaasadda kuwaasi ayaa maaragtay bannaanka ku dhacaya sida ii muuqata waana suuragal oo maaragtayto in inta mudaharaad lagu mashquulinayo 6da bisha mudaharaada la leeyahay xilli wixiiba laga heshiiyey maxaa loo odhan waayey laba xubnood oo maaragtay muhiimidiina ha ka qayb galaan kulankaas waa kolley waa iska maaragtay waa suuragal weeyaan waa dadkan waa la mashquuliyey waxa weeye ciyaar baa lala dheelay baan ku yidhi horaan kuu sheegay marka dibirtii ku dhacday
dawaxeeda ayaaba hadda u bilaabanayaba marka een saamileyda siyaasadda iyo maxaanku ilaahdaayto een midowga musharaxiinta waxa ay muuqataa hadda wax boosa oo jaanisa oo uga banaan shirarka inaanay jirin waxyaabaha maaragtaayto een shirkii hotel de kale ee ugu horeeyay lagu heshiinay waxa ahayd in maaragtaayto door ay ku yeeshaan een shirarka een ay ka tashiga taana maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne hore ee soomaaliya bataatanba uu ka soo horjeeday wax saamiley siyaasad la yiraahdo een dhagihiisuna ma maqli karaan indhihiisuna ma arki karaan sababtoo ah waa dad isaga colaad ba'an uu maaragtay u muujiyey cadaawad uu u muujiyey mid uuna weerarin ama dhibaato uuna u geysanin aanay jirin marka dee weji uu la hor fadhiisto ma jirto inta kuwa uu hor fadhiisan lahaa waxaa uga fudud isagoo diyaarad ka raaca muqdisho marka taasaa marka kalifaysa hawshan maaragtay ama taatikadan cusub ee lala ciyaaray ee markii lixda bisha loo ballamay afarta bisha haddana shirka laysugu yeedhay shirkaasina waa un saxiix marka say dooniba ha noqoto xaqiiqdu waxa ay tahay inaanay muuqanin boos u bannaan hadda saamilayda siyaasadda iyo musharaxiinta farmaajo ayaana arrintani sabab u ah mas-uulna u ah waxa ugu badan ee uu ka dagaalamayana waxa weeye maamul goboleedyada oo dee iyagu dhul badan xukumo mooyaane oo nin waliba meel uu xukumo mooyaane cid aan iyaga ahayn oo kale inaanay maaragtay meesha soo fadhiisanin oo aysan maaragtaayta meesha imaanin marka dagaalka ugu badan ee farmaajo waxa uu ku socdaahay waxa weeye waa saamilayda siyaasadda iyo midowga musharaxiinta ee damac uu kaga jira kursiga kuwa isaga ayaan marnaba aqbalaynin oo golayna inay meesha soo fadhiistaan sababtoo hadday meesha soo fadhiistaan ma jiro wax ay ku kala duwanayaan isaga iyo xasan sheekh oo doorka uu farmaajo qaato ayuu xasan sheekhna qaadan sababtoo ah waa laba madaxweyne oo hore farmaajo marka arrimaha uu ka dagaalamayo ama uu diidayo waa midda marka waxaan leeyahay sansaaryadii idinku dhacday dibirtaasi yacni xoogaa madax wareerka idinka soo gaaray soo miyirsada afarta bisha kadib waxba lixda ha mudaharaadina la jaanqaada waqtiga cusub aad baad umahadsantahay jaamac galad bal waan ogaanaynaa kulankaasi insha allahu bal marka la gaadho waa beri mooye adu beri iyo beri dabcan ayaa ka dhiman maalinta khamiista ee afarta bisha ayaa lagu wadaa in kulankaasi uu ka dhaco magaalada muqdisho gaar ahaan xeradaasi ee dowladda labaad ay degan tahay ee xalana lagu magacaabo bal waan ogaan doonaa kulankaasi xerada xalana inuu kulanku ka dhacayo ma aha xog ku jirta qoraalka ay soo saartay filla soomaaliya laakiin waa xog madax bannaan oo annagu aan raadinay isla markaasina aan ka helay gudaha soomaaliya iyo dad saamayn ku leh shirkaasi waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu